waxaa la arki jiray qofka markuu buursado in loo hambalyeeyo, laakiin ficilada hadda aan ka arkaa baraha bulshada waa wax aad u weyn. Ashqaraaray aragaaga oo ijiite indhahaaga. Abduwali ayaa todobaadkan ku aroosay Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn u hadalhayay arooska Abduwali, waxayna u bixiyeen magacyo kala duwan sida Shuluq, Butucow iyo weliba magacyo kale, iyadoo isla markaasi dadka qaarkiis qoraalada ay samaynayeen ay ku sheegayeen in sariirta aysan ku fiicneyn dadka burburan. Sidoo kalena dadka qaarkiis ayaa isticmaalaya hadallo gab ku ah Abduwali sida in gabadhan ay dhimanayso ama xaaladeeda khatar ay gelayso haddii Cabdiweli uu ku dula fadhiisto. Arrintaas ayuu si kulul ugu jawaabay arooska xilli uu ku jiro todobaadkii ugu horeeyay bisha Malabka. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan waxaad leenahay waqtiga idin wacnaado dhammaantiinba muuqaalka la garay cid walba muuqaalka la garay subxaana allah subxaana wa tacaala aan kaga baryeenaa umure ay leedahay ilaahay inuu sahlaa ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya inta awlaadoonkaana ilaahay awlaad baariya ha siiyo inta gurdoonkaana guul wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebaweyna ha siiyo qof walba muuqaalka sheerta ku qabta la garayaana waxaan rabbi subxaana wa tacaala aan kaga be maal adduunya aysan filayn inuu ilaahay subxaana wa tacaala uu siiya dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebu u dhaafa rabbi subxaana wa tacaala ku cazuma jannatul firdaws al a'la xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin ila xasad al xaasid laa yafrax biidni illahi alkariim waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryeena inta xanuunsanna rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaaga dulqaada ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogtaan rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebaweyna ha siiyo. 24 saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loo hadalhayay arooska Cabdiweli oo dhowaan ku aqalgalay magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana la wareejinayay baraha bulshada ee ku kulanta sida Facebook, Twitterka iyo weliba barta YouTube-ka sawiran laga soo qaaday arooska Cabdiweli iyo weliba afadiisa. waxaana dadka qaarkiis ay sheegayeen hadallo liti ku ah Cabdiweli. qoraalada la sameeyey ama laga sameeyey arooska Cabdiweli ayaa waxay ahaayeen kuwa lagu weerarayo Cabdiweli, waxaana loo bixiyey magacyo kala duwan sida Cabdiweli Shuluq, Buurane iyo weliba magacyo kale. waxaana Cabdiweli xajmigiisa aad uu weyn yahay la sheegayay haddii gabadha uu ku dulmaro uu ka dulmaro in gabadha xaaladeeda khatar ay gelayso islamarkaana halis ay ugu jirto in nafta ay ka baxdo, maadaama Cabdiweli uu yahay qof aad u weyn waa aad u buuran oo aad u weyn kana weyn gabadha xajmigeeda, taas oo keentay dadka inay ka bixiyaan ama ay sameeyaan qoraallo kala dugan. dadka qaarkiis ayaa hadallo aflagaada ah u geysanaya Cabdiweli iyo weliba dadka burburan, waxaana qaarkood ay soo qorayaan qoraallo gaf ku ah Cabdiweli iyo afadiisa adduunka uu ka doortay uu jecel yahay. qaarkood haddaan soo qaadanay kuwa ciidamada sameynayay waxay soo qorayeen in dadka burburan aysan ku fiicneyn howlgalka sariirta isla markaana caloosha ay ka soo horayso, waana kuwa aad u qaldan isla markaana u gafayay dadka buuran oo ah dad iska caadi ah normaalna ah noloshooda. waxaana Cabdiweli oo arrimahaasi ka hadlay uu sheegay Soomaalida in aysan kuwo badan oo ka mid a akhlaaq aysan lahayn isla markaana ay weerar culus ku qaadeen asiga iyo weliba afadii uu ka doortay adduunka, wuxuuna ugu baaqay dadka wanaagsan ee Soomaaliyeed in arrintan ay ka dhiidhiyaan isla markaana loo jawaabo kuwa xumeynaya guurka uu sameeyey iyo weliba nolosha wanaagsan ee hadda uu galay. wuxuu sheegay in nolol xalaala uu samaystay isla markaana uu ku faraxsan yahay afadiisa, wuxuuna tilmaamay in asagii afadiisa uu guursaday muddo ee xiriir jecel uu ka dhexeeyey jecelkoodana hadda uu rumoobay, asoo isla markaasi tilmaamay in hadda ay ku jiraan bisha Malabka. waxaanu ugu baaqay Soomaalida inay usoo duceeyaan inta wanaagsan inta xunna la canaanto, waxaana dhammaantiin idinku baaqaynaa in muuqaalka ay sii sharigaraysaan si loo arko jawaabta Cabdiweli uu siiyey kuwa xun. waxaan ilaahay dhammaantan aan ka wada baryaynaa in qoyskan ilaahay uu isku barakeeyo, ubad khayr qabana ilaahay uu kala siiyo, isla markaana qofka buuran iyo qofka dhuuban iyo kan caatahana uu yahay dad ay yihiin dad bil'aadan ah oo wada siman aysan jirinna wax farqiya u dhexeeya. dhammaantiinba muuqaalka si sargareeya. alxamdulilah, waxaa iga caawiyey shaadu shabeele. ilaahay wuxuu uu guuleeyey inaan la kulmo meesha qorneyn, hooyaday way dhimatay, allah u naxariisto. laakiin faamiligii kale walaalay hooyo ee dhashay iyo abtiyaal iyo cabriyaal ayaan dib ula midoobay, waanu ku faraxsanahay. midda kale waxaan go'aansaday inaan dego oo reer aan yeesho. alxamdulilah, ilaahay wuu ii fuday, inkastoo aan jeclaa inay igala qayb qaadato hooyaday ama ay guurkeygii wax ka ogaato, haddana ma qorneyn inay ka qayb nahaato. hase yeeshee baryihii bulshada Soomaalidii waxaan arkayaa dhaqamo aad u foolxun inay ku soo kordheen,
waxaa la arki jiray qofka markuu guursado in loo hambalyeeyo, laakiin ficilada hadda aan ka arkayo baraha bulshada waa wax aad loola yaabo. Hase ahaatee, waxaan ugu boorinayaa ummadda Soomaaliyeed dadka xun inay ka waantoobaan, family qaaska dadka inay sii dhexgalaan, iyo kuwa waxba ka ogeyn xaaladaha dadka qofka qaar. Marka saasan kula talin lahaa waaye cabdiweli, warbixintii hore ee aan samaynay ama soo dhignay baraha bulshada, dad badan oo ka falcelinaya waxay isweydiinayeen sidee cabdiweli iyo hooyadiis ay isku waayeen, bal arrintaas sharaxaad ka bixi waa fiican. Okay, anigu hooyo waxaan isku waynay anoo hooyaday anoo yar ayaa laga qaatay, waxaa soo korisay ayeydii aabbahay dhashay, hooyadayna caruur kale lahayd. Sidaas la aligeeda isku waynay. Muddo kadib markaan soo korana, waa tii aan waddanka aan ka baxay oo qurbaa iska galay. Marka saas la aligeed ayaan u kala tagnay, ayna wax kale oo gooni ama qaas ah ma jiraan. Maxamuud Soofay, Sene TV-ga Shabeelle, Muqdisho.